barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalim tiin baro oo ku sugan ariga ingiriiska ayaa sheegay in la furi doono madaarka diyaaradaha ee magaalada eerigaabo isagoo sidoo kalena sheegay in dhowaan la dhagax dhigi doono wadada tabca oo ah tan isku xidha magaalo xeebeedda maydhe iyo sidoo kale eerigaabo waxyaaba badan waan ku guulaysanay insha allah madaarkii baanu furaynaa sanadka soo socda bilowgiisa waddadii ceerigaabo iminka markaan noqdo wasiirkii aanu isugayo iyana dhagaxii baanu soo dhigaynaa waddadii tabca waxyaabo badan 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 oo aydan filayn baa ka dhaqaaqaya gobolka oon horeuga jirin isagoo hadalkiisa sii watana barasaabku waxa uu dhaliilay qurbajoogta gobolka sanaag oo uu sheegay inay sii hurinayaan colaadaha ka aloolsan deegaanka ceelafweyn waa kan maxamed axmed caalim tiin baro oo arrintaasi ka hadlaya qurbajooga waxaanu ku eedaynaa marka inankaa yara qoriga sita halkan baa lagala soo hadlay waa tii aabbahaa la dilay adiga nabadda waxba kaama gelinay inta $100 laba loo soo dirlayla aarso horta inta laydinku eedanaya waa intaase ugu dambayntiina barasaabka gobolka sanaag maxamed axmed caalim tiin baro ayaa sheegay in xaaladda gobolka sanaag ay tahay mid degan waqti xaadirkan guud ahaan gobolku uu nabad qabay adduunyadan hortu ilaahay unba awood leh kunfo iyo kun ay wax ku dhammaadaan sidaa iyo sidaa ha noqoto sidaa ha la yeelo awoodda ilaahay ma gacantiisa ku jirtaa si laakiin innagu waa dadaalaynaa warsame kaafi cabdirashiid aadan eerigaabo.